السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيانتا شرفتا لأمنك السؤال جبتان وانا السلامي وحرب هالكني إن آن إذن كلو وداغو إن قصة تاسي أو إيغشي كي كونا دعضي إنان صاحيب كي أه إن قصة دا أيا متقنا يوحا أي دارانتا هاي إن ويلكني متقنا مكر وحنين وناكسن مكي دنبنا أي فساديين إن أصحاب متقنا أي صاحيب أي حايين مكا qisadani ayaa ma taqanay waxa ay ka bilaabanaysay in inanka ma taqanay waxa uu yimid magaalada Nairobi markii uu yimidna wuxuu la soo dagay niman ay saaxiibayeen wiilal kuwaasi oo ma taqanay fasadsana oo sigaarka qaadka xashiishka wax ay deenayeen minna aan jirin toognimada ay u dheertahay xaaladdaas ma taqanay uu la kulmay inankii way tashkiiliyeen in badan ma taqanay arinta ay ahayd ku goobiyeen een waxa ka dhacay in arintan ayada ahayn uu qaato balse een Soomaalidu een waxay dhahdaa bay'ada way ku sameysaa oo qofka halka uu ku noolaysiisa saameyn ku yeelataa een joogidi uu la joogay inamada yaa ma taqana waxay ku yeelatay saameyn togan oo ah in oo wax iyaga ismeeliyeen in uu sameeyo arintii uu la bilaabay ka qayb galay muddi arintii ma taqana yey wadeen een marka maalin maalmaha kamid ah sheekada halkii ka bilaabanaysa halkaasi way marka maalmaha kamid ah gabar bay isbarteen ay wada sheekaysteen gabadhii wuxuu ku baxay wuxuu ku balamiyey guriga ay mataqana inamada ay joogeen oo ay ka maqan yihiin marka iyada ah inay ugu imaato ku sheekaystaan kadibna mataqana ay kala tagaan arrintii sidii baa dhacday gabadhii way u timid way sheekaysteen laakiin inankani waa bargo oo qaadkii iyo sigaarkii waxba ka go'an markaas arinta ayada ah qaar ku dambaran lahaaba asaga ku jirta ma ogi kama ba haba gabar alla sheekaysatay bas gabadhii markay u timid sheekaysteen yaa gabadhii waxay tiri xaaja ahaysa waxaan doonaa inaan suuliga inaan gala aan musqusha qofa sida u yaqaan suuligii bay aaday kadib wuxuu furay boorsadeedii dahab iyada ay lahayd yuu la kala soo baxay dahab wuu qarsaday gabadhii boorsada wuu xiray gabadhii waa imaatay way sheekaysteen wuu sii qaaday wuu dhaweeyey tagtay gabadhii markii ay tagtay buu degay suuqu tagay dahabka uu soo gatay inamadii saaxiibadii ahaa yuu ula yimid wuxuu yidhi nimayo kaalay maanta qaadkiina aniga ayaa qabo qaadkii iyo wixii mataqanay soo qaateen iyo sigaarkii way imaadeen guriga la fadhiista iyagoo la fadhiyay gurigii yaa mid ka mid ah wiilasha yaa wuxuu yidhi niyo waxaan u baahanahay sigaar markaa ayadoo kasoo tagay sigaar muu soo gadin laakiin inta kale u keenay sigaar baa u baahanay walaalo ilaa ii keenay taleefonkiisa uu kasoo tagay iyo alaabtiisa kulli laakiin gacanta wuxuu ku watay lacagtii uu ka cabsanayay in haddii nimanka la joogo laftiisa isku muuse halleynaynina inay mataqana ka dhacaan waa soo baxay macwuus buu qabay xataa iyo shaati sida asaga uu ka sheekeynay banaankuu yimid sigaarkii buu soo gabay markuu sigaarkiisa usoo gaday yaa markii waxaa la kulmay niman tabliiq ah oo ducaad ah yaa la kulmay halkii mataqana ay ku waaniyeen ay mataqana uu sheegeen diinta iyo mataqana wuxuu dhan ilaahay baa kulley qalbigiisa yaa wuxuu la damacsana hanuun markii mataqana ilaahay baa xasilooni kusoo riday sigaarkii uu iska tuuray marka wuxuu yidhi guriga aan aado oo dharkan waxaan aad kasoo bedelo iyagu waxay dhaheen maya aniga fursad uma helno laakiin waxa u baahan tahay anaa kuu sameynayna fadlan raac oo waxaad ku jirto kasoo dhexbax arrintii baa dhacda nimankii buu raacay lacagtii buu wataa tabliiqii markii uu raacay dharkii wixii mataqana ay ka waxeeyeen oo loo soo gaday dhar khamiiskii iyo wixii uu ku ceedaysan lahaa masaajidkii galay cibaadaystay ninkii mataqana uu noqday qof ku xiran ilaahay qof ku xiran ilaahay ayuu mataqana yuu noqday sheekada markii halkaasi ay marayso oo afar bilood uu nimankii uu la maqan yahay oo habeenkiina saatuleelkiisa uu tukanay maalinkiina salaadaha uu safka hore mataqana uu ku tukanayo oo xaaladii ku jirta intuu ka baxay jabigii uu galay jabi nabdeed jabi xasilooni jabi mataqana ku dhisan hanuun iyo hidaaye uu galay yaa waxaa kusoo dhacday dhibaatadii uu geystay gabadha taleefonkiisa haddii ee wacdo lama qabanayo isagii meel uu kala xiriiri kara gabadha u dhihi kara walaal ee cafi ma jirto xataa nambar kama hayo telefonkiisa hataa waa kasoo tegay xaaladii waa adkaatay
markay halkaasii ay marayso yaa waxa dhacday marka iyada ah in oo wiilkii uu 4 bilood uu soo dhameystay markii uu soo dhameystay uu soo noqday gurigii nimankii kuma uusan noqon laakiin magaaladu yimid gabadhii buu raadiyay gurigoodu garanay uu tagay way yaabtay ninkii oo garab weyn ee sumad ka muuqato hadda ata heybadda aan caadi ahayn way salaameen way sheekaysteen marka wuxuu yidhi bal taleefankaada isii aa kusoo wado tii baa dhacday taleefan kasoo qaatay buu kasoo tagay go-aan marka wuxuu gaaray ah maadaama gabadhan hantideedii iyada uu gacanta uu ku hayay isaga uu isticmaalay haddii uu u sheegana dhibka imaan karo marka horena waa idinka soo hadal gafay ma soo hilmaamay intay soo wacday bay tii war dahabkaasa iga maqaray ma aragtay ma arkina bal adii raadi guri waan ka raadiye waan ka waayay buu ku yidhi arrinta sidii baa mataqaanayay u joogtay gabadhii markii dambe way sheekaysteen guur baa lagu heshiiyey reerkuu ka doontayo waa la siiyey maadaama nin wanaagsan mataqaanay uu ahaa arrintii meel bay kaga dhacday markii arrinta ay soo gabagabowdo gurigii la degay oo reerkii la isku yimid gabadhii caruur bay u dhashay ilaa iyo hadda la joogana wuxuu yidhi dhowr sanaa isqabnaay uma aanan sheegin dahabkeedii inaan aniga aan qab oon isticmaal balse keliya waxay og tahay in xiriir eeda wada lahaayeen xiriirkiina uu miro dhalay oo ay isguursadeen dahabkeediina uu dhumay laakiin dahabkii weli isagu ku maqan yahay marka wuxuu taagan yahay maxaan ka sameeyaa arrinta iyada haddaan u sheego gabadh hadda aan dhaho walaalay dahabkii aniga isticmaalay maxaan kala kulmi karaa balse hadda guurkan hadda aan guursaday gabadhan iyada ah may oga samri kartaa dahabkii ka maqnaa maadaama owlaad wanaagsan hadda ay haysato arrimahaasiba ku gidaaman ilaa iyo haddana weli xal uma uusan helin waxaan ugu doorbidnay inaan halkan idinkula wadaagin ayaa waxa ay ahayd inaan inankaasi tala bixin aada soo siisaan waxaa laga yaabaa in aada horay aad ula kulanteen arrimahan oo kale dhici karta in qof idinka idin ka mid ah in uu soo siiyo ra'yi wanaagsan oo wiilkaas gabadhii hadda ay wada joogaan iyo caruurta ay u leedahayba wada anfacayo ma kula tahay haddii uu u sheego u yidhaahda dahabkaad anigaa cunay inay dhahdo hadda war khaa'in baa tahaye isii daa markii hore guurkaad waan ku khasaaray tuug baad ahayd mise ma dhici kartaa in arrinta iyada ah intay dhacdo arrintii dhacday hadda wixii dhacay waa dhacay oo hadda mataqaana wax laga soo noqonaya ma laha ee hadda mataqaana reerkaagan iyo wiilkan hadda aawada joogtaan hayso waxaasna iska cafi kulli waa ognahay qofka markii wax uu dhaco in mataqaanayay laga raba hantida iga ahayd in uu gudana wuu rabaa laakiin awoodda ayaan weli u saamixin marka wixii talay tusaala halkaasoo nagu reebo taasi waxay ahayd waa qisadii inankii dahabka xaday kadibna u sababay in uu soo hanuuno waa dahabkii hanuunka sababay daawadayaal intaasaan kusoo koobayaa brogaraamkan isaga intaan barnaamijkan midka xig ku kulmayno nabaadiino.